دعونا نناجي مولا جليلا إذا الليل أرخى علينا السدولا السدولا دعونا نناجي مولا جليلا إذا الليل أرخى علينا السدولا لك الحمد والمجد والكبرياء وأنت الإله الذي لن يزولا لك الحمد والمجد والكبرياء وأنت الإله الذي لن يزولا وأنت الإله الذي لم يزل حميدا كريما عظيما جليلا دعونا نناجي مولا جليلا مولا جليلا إذا الليل أرخى علينا السدولا تميت الأنام وتحيي العظام وتنشي الخلائق جيلا فجيلا تميت الأنام وتحيي العظام وتنشي الخلائق جيلا فجيلا عظيم الجلال كريم الفعال جزيل النوال تنيل السؤلا دعونا نناجي مولا جليلا خزائن جودك لا تنقضي تعم الجواد بها والبخيلا خزائن جودك لا تنقضي تعم الجواد بها والبخيلا دعونا ننادي مولا جليلا الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وحنو بلابنا يو كتاب كيني أها الخط العربي سيئلائن غار أهان خط النسخي وحن عشر كين كي كهري كغسو شاكيني لبا حرف وكم إذا حروف تألف أحمالها وحن كسو شاكيني حرف اللام حرف النون iyo waxaan ka soo sheekeynay xarfu laam aan maanta insha Allahu ta'ala wuxuu ka bilaabanayaa cashirkeena xaraf xarfu waw xaraf kala dhaho waawda ayuu ka bilaabanayaa waawda sidee loo qorayaa kayfa naktub xarfa waw waawgu uu sahlan yahay aad buu u sahlan yahay marka bilaabaysa qadka nusqada wareeg ayaa ku bilaabaysa wareeg xaraf wareegsan waa marka hore afkiisa hore sida faadi amala u wareejinaysa wareega faada ayuu leeyahay kadibna ra ayaa ku dareysa marka wuxuu ka kooban yahay waawga afaid iyo dabarra ayuu ka kooban yahay afka hore raasiga madaxa hore waa fa aakhirkiisana waa ra dhamaadka markoo galo aakhirka ilaa dhaxma gala waawga sidaas oo kale xariiqa ka iimaaneysa afki faada oo kale marka ku dartid raa ku sii dareysa ha marka aan qaadano xarafki oo aan dhigno qaab ahaantiisa waawgu marka uu bilaabanayo waxa ku bilaabaysa sida faada oo kale wareeg afki faada waay oo lagu daray balaas raa raadana suuxay ahayd sidaan raadi sidaan ku soo marnay sidaan ayay ahayd afkaas marka dabadaas raa ii affaid oo isku daray ayaa waxa ka dhismaayo waaw ka dhismaayo marka sidaas ayaa ku dadaalaysa mar walba waawga wuxuu noqonayaa afki faada marka dhigtid ra inaa ku dirtid aakhirkiis waawgu waa kaasa ku celi wareeg faid aakhirkana lagu daray ra lagu daray sidaas ayaa ku qoraysa wareeg fa iyo ra raadii dabadiisa ayaa dhigaysa oo afkaas hadii laga jaro oo afkan loo sameeyo xarafki wuxuu isku bedelayaa xarfu ra waawgu wuxuu noqdaa dhamaad aakhir ayuu galaa
aakhirka markuu galay xariiq ayaa ka imaanaysaa, wareegi ayaa siinaysaa, kadib ra'di ayaa ku daraysaa. xariiqi ayaa ka imaanaysaa, wareega ku daraysaa, kadibna xarafkii aakhirkiisa oo ra' oo kale ah ayaa dhigaysaa. waawgu marka hadalkiisa aad buu u sahlan yahay. waxaan kaga gudbaynaa xarafka ku xiga xuruuftaas waawga oo ah xarfulhaa. sidee ku qornaa xarfulhaa? kayfa naktub xarfulhaa? haada noocyo badan ayay leedahay. haadu markay bilaabanayso fii bidaayati alkalima, yaa daal ayay ku bilaabanaysaa, sida daal oo kale, daal oo saas u dadban ayaa bilaabaysaa. kadib ayaa waxaa lagu daray fa-da dhexdeeda. marka haada markay waxay bilaawga markay tahay labay ka kooban tahay daal lagu daray fa-da dhexda gasho, daal lagu daray fa-da dhexda gasho, sidaan hore aan arki doono kale. afkaas hore daal waaye, kadib ayaa fa lagu daray, fa lagu daray. meeshaan waxaa kaloo ku xiga haada, haadan udunulfaras ayaa la dhahaa. haa u udunilfaras, dhegta faraska camal ayay u egtahay, halkaasaa ka imaanaysaa, saasaa u wareejinaysaa. haada dhexdaa ka imaanaysaa, koraa kasoo wareejinaysaa, aakhirkaana saasaa usoo bixinaysaa. haadaas marka udunulfaras, sida dheg camal ay u egtahay. waxaa kaloo ku xiga nooc kale, noocan waxa weeye saan marka ka imaadid hoosa soo aadaysaa oo soo qaloocanaysaa, haddana halkaasaa kasii baxaysaa oo sii wadanaysaa. haadu markay kaligeed tahay sidaas ayaa u wareejinaysaa, haadu markay kaligeed tahay sidaas ayaa u wareejinaysaa. dhammaad markay tahay aakhirna xariiqa ka imaanaysaa, halkaasaa kaga soo daraysaa. marka haada qaababka loo qoro aan aragno, haadu markay bilaaw tahay fii bidaayati alkalima, waxay ka kooban tahay aan dhahnay daal oo lagu daray fa-da dhexda gasho. daalku waa kanaa, daalkii waa kan, waxaa lagu darayaa fa-da dhexda gashay. marka bilaawgiisa saas ayuu haada noqonayaa. nacam, afkaas horena waa ku laabanaysaa, afka weynoo hore laba mar ayaa dhigaysaa daalka. haadi camal daalki camalaa qoraysaa, kadib fa-da dhexda gashay. haada markuu bilaabanayo sidaas ayaa loo qorayaa. oo aan ku celiyo, daal camal ayaa dhigaysaa, kadib fa-da dhexda gashay, kadib ayaa kusoo laabanaysaa, waa sii wadanaysaa. haada markay bidaaya tahay, qadka nusqada waa kaasaa, waa daal yushbihu daal fa-da dhexda gashay. fa-da dhexda gashana waa kan, fa-da dhexda gashay waa taas, daalkina waa kan, waa labadan oo laisku daray. haadii oo bilaabatay sidaas ayaa u dhigaysaa. marka haadi ku celi daal oo saan ah oo fa-da dhexda gashay lagu daray. haadu markay dhexda marayso, wasadka markay marayso, udunulfaras ayaa loo dhigaa oo xariiqa ka imaanaysaa, halkaasaa aadaysaa kor, halkaanaa kaga soo daraysaa laabadka, haddana waa soo deganaysaa qayb kalaa inta u bixinaysaa, markaas ayaa xariiqaada sii wadanaysaa. haadaasi waxaa la dhahaa udunulfaras. aan ku celiyo, xariiqa ka imaada, halkaasaa aadaysaa kor, intaa haddana kasoo bixinaysaa, waa kusoo celinaysaa. kadib ayaa daba geedkan sameynaysaa, ayaa kadib sii wadanaysaa. haadaani waxaa la dhahaa haa u udunil faras. haada nooc kale ayay noqotaa, xariiq baa ka imaanaysaa, saasaa u fuurinaysaa. meeshaan aada fiiri, yaa dhinacaas ayaa soo aadaysaa, meeshaa aadaysid fiiri, hoos ayaa soo aadaysaa. xariiqa ka imaaday hoosa soo aaday, haddana waa ku laabanaysaa oo kor baa aadaysaa, kadib ayaa haddana sii wadanaysaa. noocaasna way ku imaadaa haada, noocan haada way ku imaadaa. aan ku celiyo, xariiqa ka imaaday hoosa usoo foorarisay, haddana kor ayaa aadaysaa, sidaas ayaa usii wadanaysaa. haadu markay kaligeed tahay daal la laabay, waa xaraf laaban oo xiran. daal camal waa xaraf meelahan aan jabnayn, eeryadaas dhinacaas ka fiiri, ma jabno. aakhirka markay tahay ee u dambaysa xariiqa ka imaanaysaa, kora aadaysaa, fiiqa waa kusoo laabanaysaa, saasaa usoo deganaysaa, haddana sidaas ayaa leedahay. waa haadi oo aakhir galay. haada marka maadaama ay adag tahay in kusoo celiyo, haada aan kusoo celiyo, haada daal ayaa dhigaysaa marka hore, kadib fa ayaa dhexda uga daraysaa, kadib ayaa sii wadanaysaa. haada markay bilaaw tahay, waxaa jiro haada dhexda oo gasho udunul faras ayaa loo dhigaa, oo ah qaabkaas, intaasaa dhigaysaa marka hore, saasaa u baxay, saasaan soo dhahay.
هذا هل كاس أيا دي كدب أيا سي وذا نيسا هذا النوع كلا نقطايو حريق باك إيمانيسا هوسا أفور نيسا سانا أصول لابيسا كدب وابحيسا كر هذا نوع سي وذا نيسا هذا صدر كاذي أن كتغينين أن هذا مركي كلا تهي ووريجينيسا دال وريك سموا هذا مركي آخر تهي حريقة كإيمادي ماشان مجبينيسيت وإنا لابتت كدب أساس صور هذا في داس كره labixinaayo waa muhiim fi dhahra labixinaayo waa muhiim hoos u soo dagaysa aan sidaas u soo laabaysa marka hada marka meelaha muhiimka ah oo la rabo meeshas waa inaysan jabneen oo waa inaan sinaan dhihin jabnaanshahaasi waa mamnuuc qadka mustaha calaamadiisa waxa waa inuu san jabneen adam mutawazi ma jabno sidaas oo kale waxa kale oo iska ilaalinaya fiida marka dhigtid fiidas waa inaad soo laabatid oo lama ogolo inaad korsas ka soo dhahdid oo qadka noocaas nusqaha malee marka waa inaad aad wa taxadirtaa waa xarful ha marka sidaas ayaa loo dhigaa asigoo aakhir ah waa kana asigoo aakhir ah waa kaas marka haadi ayaan baranay iyo xarafki ku xigay oo ahaa een xarafki ka horeeyay oo ahaa waaw ashirkeena maanta aan ku baranay een حرف الواو اي حرف الهاء خطك نسقده انت سايو كو ايغهي وبالله التوفيق وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين